nimankii TPLF tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga geeska Afrika ba ahaa waxay go'aan ku goosteen mar haddii aan la deynin inay dalkooda iyo dadkoodaba difaacdaan ragannimayna muujiyeenoo gabad iyo wiil intay hub ka qaateen bay Itoobiya iska celiyeen meel iska saareen maantana waddankoodii dhulkoodii hooyo cid ugu geli kartaa ma jirto dhul aad ciidamada ka caagan oo waxaa u dhexeeya aan la isugu gelin baa jirta oo tigreesaasa isaga dhicisay guud ahaan Itoobiya qowmiyaddii ka farabadnayd ee qowmiyadda saddexaad lagu tilmaamay ee Soomaalida ahayd maanta ceebta iyadii waxay raacday safar bay raacday gobolka City waa dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada ugu fara badan ee geeska Afrika weliba qowmiyadda Itoobiya waxaa la isku yidhaahay la isku karkaray qowmiyadda saddexaad baan nahay ee ugu ciidanka badan ee ugu haddii ay dagaal loo dhaqaajiyo geeska Afrika oo dhan baan maanta qaban lahay Itoobiya aanu qabsan lahayn haddiina lagu dhaqaajiyo la yidhaaho gabadh iyo wiilba waa inaan hubka la qaato oo la iska celiyo gardarradan garabka hub baan iska celin lahay maantas nasiib darro Mustafa Cagjar oo in dhexdii ahayd si indhala'aan aan ku taageeray oo qornimo aan ku taageeray oon moodayey in laga gardaran yahay oon moodayey nin dalka iyo dadkaba difaacaya aan moodayey maanta ceeb iyo foolxumo iyo gablan iyo guri madow buu dalkii iyo dadkii hooyaba geliyey waxaa nasiib darro ah shacabkii reer City oo la xasuuqayo oo dabaabaadka Itoobiya iyo kuwa canfarta oo istaba socda la xasuuqayo inuu dadkii dowlad deegaanka Soomaalidu inay sidaa u daawanayaan waxaan arkayay dad badan oo kala aragti duwan oo maalinkii dhaweyd ee Mustafa intuu tegey gobolka City degmooyin ka mid ah intuu aaday la dhagax tuuray waxaan arkayay dad badan oo ka soo jeeda gobollada Bariga oo aad ugu carooday oo leh see loo dhagax tuuri karaa annagayba dhalinyarada yadii iyo dadkayagiiba ku dhammaadeen gobolka City oo ciidamadii niyuugu ku baabeeyeen sidee loo dhagax tuuro ay leeyihiin oo gabdho iyo wiilal baleh oo aad u aflagaadeynaya dadka maanta dhibaatadu ku dhacday la xasuuqay baan arkayay haddii dowladdan uu Mustafa hogaamiyo ama isagaba ama madaxdiisa haddii lagu mudaaraado meehe haddii qoorta laga guro adeer dadka Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin ninkii mas-uulka ka ahaa ninkii dalka iyo dadka la doonayo inuu difaaco hadduu kuuna hiilin waayey bal wuxuu ka soo booqday ugu yimid meesha baaba foolxumo inteeda leeg leh sidii maalik dhaweyd ee kii wasiirka ahaayee wasiirka ay lahaayeen waa xoolaha ee gabadha maamulka Soomaalilan ka soo jeeday ee dadkoodii intay idaahan waan mudaaraadaynaa la xasuuqay iyagana kii ka soo qayb galay aaska gabadh baa intay iskala gala weyday ishayn kari weyday be wasiirkii oo dhinacyada la hayo oo dadkii laga ilaalinayo gabadh ba intay ishayn kari weyday bay laag dabada ka gelisay kuwana haddii laga waayey difaac haddii laga waayey dalka iyo dadka inay u dhintaan in lagu mudaharaado meehe in qoorta laga wada guro dhammaan mas-uuliyiinta gobolka joogta taasa adeer ummadda Soomaaliyeed waajib u ah dadkana waxay ugu mudaharaadayaan qof walaalka ah haddii qofka walaalka ah ka soo qaaday kula dhashay ee hooyo iyo aabba idi wada dhaleen ka soo qaad cadow baa ku helay waxba wuu kuu qaban waayey adoo lagu dilayo halkaa agtaada joogaa isagoo awood loo xoog badan hortaadaana hortiisa baa lagugu dilay adigii oo dhaawac aho oon waxba la noolayn hadduu hadhow walaalkaa kuu yimaado uu daco inuu ku waraysto ta qoorta ubaad ka goyn wixii gacanta aad ku hayso baad ku dhufan waxaanad ku dili ficil la'aanta iyo fool xumada u sameeyey baad ku dili ee kuma dilaysid wax kale kuma dilaysid ee waxaad ku dilaysaa walaalkaabaad ahayd walaalkaybaad ahayd awood baan ku bidayay cadow baa idilayay waad i daawanaysay haddaad markii ii hiilin weydi
ee la gaatamayo ay inay tahay Djibouti sidii lagu qabsan lahaa. Waxaan u malaynayaa qof maanta Soomaali ah oo adduunka korkiisa saaran oo aqli leh oo mudakar ah oo gabar iyo wiilba leh in la wada ogaaday meeshay ku socoto canfari inay tahay inay qabsato Djibouti oo Eritrea iyo Ethiopia iyo canfarta dhan walba degta in la qorsheystay sidii Djibouti lagu weerari lahaa ee lagu qabsan lahaa dadka Soomaaliyeed oo dhanna bariga la isugu didin lahaa weliba ilaa meeshii ay dhinacun isaga raacayaan ay marka dambe meel yaroo xiraa un in lagu xareeyo taa inay go'aansadeen bay ogaadeen ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba marka waxaa la go'aansaday inay Djibouti canfarta joogta iyo canfarta dowlad deegaanka ee Soomaalida dhulkeeda ku soo duushay inay isku maalin xabadu dhacdo taasi ummadda Soomaaliyeed go'aansatay marka hadda canfarta halkan iga daawanaysa kaa hadda xun ee waxii soo qorqoraya qolkii soo qorqoraya canfariga ee calankeedu u saaran yahay kuwa badan oo Soomaali ku hadlaya oo waxa jira leefaf soo gala adeer haddaad Itoobiya u yeedhanaysaan Itoobiya wax idin qabanayso iyo haddaad Mareykanka maalin furtadii hooyadin gelaysaan Soomaalidu waxay tidhaahaan nin kuu digay nin kuu digay kuma gaadin annagu ma naqaano ilo gubeednimada iyo in la yidhaaho meel dhoweyd waxaan soo dhigay nin qaali ah oo gobolka City joogo oo dadka dagaalamaya ah oo leh afari intii ay dagaalka kula jirtay TPLF annagu ma naan gaadin oo waxaan nidhi bal intay TPLF la dirirayaan halkaa ha u dhaafina goorta dowlad deegaanka Soomaalidu ay weerareen ay soo weerareen argagixisadiina ay arkeen ciidamadii iyo ummaddii inay halkaa u jeedsadeenna goortaasayna soo weerareen bay yidhaaheen annagu ma sabaanu lahay sidooda gunma nihin buu yidhi maantase annagu adeer annagoon kala xar lahayn ballan ilaahay waxaan idinku qaadnay inay garay qoorta keen ka dhacdaa maanta sow dhulkii dhulka Soomaaliyeed ahaana iskuma sasawiraysaan oo ciiddaydii ma dhudhukanaysaan idinkoon daahir ba ahayn kumana faanaysaan shacabkii iyo ummaddii halkaa ka qaxday kuma faanaysaan haa u malaynina ciidamadii iyo booliska iyo dadkii dhulkan lahaa iyo dadkii aad xasuuqdeen intaan nabad ku seexataan inaad halkaa fadhi doontaan adeer waa habeen xalay tagay weyday hadday dadka qaarkood been idii sheegaan oo la idin waalayna adeer neeba weey waxaad soo ogaan doontaan haddaad maanta intaad sii joogto ood nabad ku seexato ood kusoo toosto ood kusoo doosto oo dhulkaasaa ku qaadato adeer ay baa idinla hadlaya qofka idinla hadlaya qof caadi oo Soomaali ah maahe ay baa idinla hadlaya adeertaa ogaada tii dad Soomaaliyeed la laayo oo shacab Soomaaliyeed la xasuuqo oo dhul Soomaaliyeed la qaato inaan nabad loogu seexanayn taa ogaada adeer waxaan beegsadaana adeer samara weeye caasimadiina samara haddaanan calan ka taagin adeer meeshaan idinka taabtay ay baa idinka taabtay waana ummadda Soomaaliyeed samara haddaanan calan ka taagin Djibouti oo dambana dadka reer Djibouti saacad walba ay la soo hadlayaan ee shacabka ah iyo ciidanka ah iyo militariga ah cid walba ay la soo hadlayaan waxaa la ogaaday baraha bulshada waxaa ka wadaan dadka reer Djibouti jooga ee canfarti waxay wadaan baa la ogaaday dabaaldega ka socda iyo xudxudhooda iyo waxay ku jiraan baa la ogaaday waxaad sii isku moodeen xabashi oo been idii sheegtay xabashi oo been idii sheegtay baa waxaad ismoodeen inaad dhul Soomaaliyeedna qabsan kartaan maanta anigaaso haddaan waxaan jirin oon joogin haddaan iska dhaadhiciyo haddaan iska dhaadhiciyo inaan adi sababo qabsan karo inaan Djibouti qabsan karo inaan Soomaali weyn qabsan karo haddaan iska dhaadhiciyo anigoon dad iyo anoo dadba lahayn
oo in yaro xun oo heerka iyaga aan ku dhex jira hadaan iska dhaadhiciyo inaan haliyay yahay oo awood leeyahay meel walba qabsan karo adan meel xunun baan ku dhimanaya canfar kuwii jibuuti joogay ku hubka soo dira iyo ku maal iyo mood soo dira iyo ku naftiisii keena bay noqdeen canfartii joogtay jibuuti tii joogtay eritriyana sidaasoo kaley noqotay tii etoobiya joogtayna xabashadii baaba soo dhaqaajisay markii saddexdaa gobol laysaga yimid ee dowladaha ka kala tirsan laysaga yimid baa waxa la ismooday hitler baa la ismooday ina awood laleeyahay baa la ismooday soomaalina hadda way yaqaanaan soomaali way yaqaanaan soomaali iyo etoobiya weligood intay dirireen oo kafool kafool la isu diray ummadda soomaaliyeed isu raacday weligeed etoobiya kamina guulaysanin intaasoo dowladood baa berigii saba saba baa dowladdii soomaaliya dagaal la galay oo burtanka qays leh oo kuuba leh oo leh haddii alle kuu rooyahay yaban leh intaasoo dowladood baa ummaddii soomaaliyeed baa saba saba dagaal la galay markii dhulweynihii etoobiya la qabsaday ee la arkay inaa dhisababa xagga dambe uu kaga yimid cabdillaahi yuusuf axmed allow naxariistay maantana in yar oo cafar la yidhaaho etoobiya iyadii oo sida kalaba burburtay maanta oo qoomiyad qoomiyad u kala go'day oo qoomiyaddii weliba la tuhmayey inay xagga xabadda ugu roon tahay ay gaar uga go'day tigreedo oo waxaan maanta isu soo hadhay yamyamtii iyo geesa xuntii ay tahay waana xabada ridaynin oo na ognahay inteeda kale haddana dadkii sidaas ahaa ee geeska afrika sayidka ka ahaa ee xabadda un wada dhashay iyo balaayada ee soomaalida ahaa bay maanta cafar waxay ismooday inay nooshahay oo la yidhi intaas halkaa ay ka socoto xabaddu ee dowlad deegaanka soomaalida dagaalka lagu soo qaaday inta aan ka gaarsiinna baa la yidhi haddaba waxaan u sheegayaa cafar af soomaaliga waad wada taqaanaa waadi wada dhegaysanaysaa nin kuu digay bay soomaalidu tidhaahaa waxba kuma yeelin ee waxba kuu sheegay waxa kugu soo socday ee kugu dhici doonu kugu sheegay haddaad awooddeeda u leedahay aad qaadi kartana waad qaadi haddii kalena hadhow dhabar macaan dhabar macaan dhashay baad noqon doontaa anigu waxaan ogahay in geeska afrika laydinka tirtiri doono sida la taariikhyaanka ay cidweynuhu qoreen waxaa la yidhi sannadahan hadda soo socda sannadahan hadda soo socda ee hadda madaxoodii aanu gallayn qoobiyadda canfartu ama dadka canfartuba ama jibuuti ha degaan ama ha degaan etoobiya ha degaan ama eritriya ha degaane canfartu waxa la yidhi waa dadka adduunka ka dabar go-aya bay noqon bay baa la qorayo dad khubri bay qoreen maanta intii yarayna intay madaxa fidhatay oo xagga laysaga yimid oo xagga laysaga yimid oo la yidhi dhulba ma lihin dal madax bannaanba ma lihin sideen dhul ku qabsanaa baa marba meel la isku qaadqaadayaa hadda waagii dhoweydee tigreeda ay dagaalka la galeen cidda hubka ugu badan siisay ee garab taagnayd ee diyaarada iyo hub iyo naf iyo maalba garab waday waxay ahayd dowladda etoobiya dadkii ugu faraha badnaa ee ku baaba'ayna way ahaayeen dagaaladii intay socdeen ee qoomiyad ahaan marka la yidhaaho maantana intii yarayd ee baaqiga ahayd baa waxay isidhaaheen hubkii yaraa ee la siiyey baa waxay isidhaaheen dhulkan soomaaliyeed maynu ku qabsanno oo halkaa ilaa meeshii la odhan jiray ubax iyo halkaas dhulka aynu ugu badannahay jibuuti halkaa maan ka gallo oo jibuuti xagga maynu ka afgembinno oonu bariga soomaalida isugu erino filinkaana abi axmed iyo waxaa ka dhaadhiciyey inaa ilaa jibuuti la qabto oo dhulka soomaaliyeedba dadkan soomaaliyeedba ma maqlayseen ciidamo etoobiyaana la tababarayaa oo bad loo tababarayaa dhulkaas soomaaliyeed ee ama muqdisho iyo ama berberi iyo ama boosaasi iyo dekadahaas ilaa kismaayo ilaa reeskambooliyanaas ase dhulkaas baa waxaa lagu waday
إن عيدمدن إثيوبيا إلا توبر إياه بدي إن حلقة أصعدين بين الجودي ماشي حتى السعداتية اللي قص عضاي واحد نقطة جبويت بين نقطة بدي ردوا صارن ده إسماعيل عبر قال أنا وحش كان نقطة قف إنتو وين هذي هذا السيدي الجودي بأن هاي إنه أغلى جي تو خير هذي إيش كان نص قامي وحلاص صعد إياه واحد اللي قص القول يضرب النظر ضلك يضرب الأرض جاية أنا من جرني نبون نقطة مرك عدد كشير هير جبوتي قفكي أنا وينو وين دوقاتو دقال بالك هذا يا كدن عن فرسيد الله قبلها أي مدة صومالي هذه أصو قبلها عاصمة سمرة تعس أي مدة صومالي ذم قوان إلهي كقاضي بلد إلهي قفل بو حلال تعس كقاضي النف يا مالبا الكه إن الله تبع عن فر تذكر هير جبوتي نوح نشيعيا شعب كهير جبوتي وحنشيعيا طلق الله صعد على جبوتي ماشى الله صعد الدفاع عيد اللي تشبينه يو قبل كستي وحو الدفاع وها سومالي ستين وحو الدفاع وها جبوتي وحو الدفاع وها ومدى الصوماليين وإن دقالك قبل يويل بوين لقرو قف كي ما أنت دقالك كهراء الصومالي شيغان ايا إن نفط خورين إن مال خورين كاسو صومالي ما حلال ما بريكا مالنا تاريخ ده قولي دوانتا شعب وينها قبل كسيتي بحن مغلا يدالي لبادانو للي هاي دادك قبل كسيتي جوغا داد بان دقالك كتشرين يدو للي هاي ونن عيدان اهو دادك نفتاد غرياش عيدان كهي دقالك كتشرين وخلا يقو حنركي ريه بلو صواب ريه بلو صواب حو دقالك صواب غالي سيبو للي هاي بانركي ولي هاي موحد رفتان مكان بابانو إن الجبلة هي جد ماشان بهربتان، وحلاها قفكم مع أنت الجبل كسيت كهارا، أما الصومالي استيت كهارا، أما الصومالي إذا جبوت كهارا، أما الصومالي والبقو موادنه حلاله وحك لا جرنا يحرا، يتجعل كهارا، إن أفرد مش كس جارب عن قرط أجدين جورين، خاص إن جمن ما حلال ما الصومالي ما هي وهذا، ما أملك الصومالي استينا. مامك الصومالي استيد المصطفى عبتر وهو قاميو مصطفى طلقي باد قبطي دينتي باد قبطي قيمكي أمضات قبطي هذا يرو أما طلق الدفاع أما ماشي اسك قطر هذا إيو مضح ذاذا دولد ديغانك الصومالي دا إيا دمان مسؤولين تكتشرة فدرالك إتوبيا أمض الصومالي مبمتلي كرتابة والذي كل حساب تمدونا أدو كنا صدا سيا هان بايو وأنا لو قلت له بحدونا إذا قال كان الله يسكب برا دونا وحي هاي هذا فارحي إنا شديد وحي على يرير أو نفل هاي بأي وقاها اللي يلا ذاك سوا بره بلشد وحصوري غير ذاك سا حسوق أما أنت كده عي قبل كسيتي بيقو قصوا هاللي أو سعر لقو قصوا هاللي ولا أدير تايل من البشان وكيحنا وقرأ القصة وقرأ ما أنا نارك يجو كد إيدي يا وماشوا دجالك قصة عضو يمدنا ما أنا نارك يجو كهل لي أو بره بشد أصوف فريستو كهل لي أنا ما أنا نارك دجالك قبل كسيتي قصة عضو أدير شخصيات ما أنت مسؤول وحلك ما أنت يتوبي وديبتي ودل كيسين اللقاطي دل كيسين الحصوق أيوه وحل واي هذا الواحد هاي بان وقاني ومضى الصومالي انه وحبه ما ذيين هذا قلنا واحد هاي انبال مضى وشاقه وحبه ومضى الصومالي ما ذيين دول الصومالي انه حتى شركة تكون قطان وحيطاء دي التوبية يقومي دل اتشيس قلتهين ان دولك الصومالي اللقاطه واحد وقاتان تدك الصومالي دي انه ذي القرنين إن عفر إعيد والبنى كيسا كد دادين دون تاوغا دادير عفر نواح الليه عفري عفري أنه ديار بان حد صونح الدياد حبشي أبر ما أقايشان إسان هذير ما يشاء أنه دل كنوع نيدي لالي نحي دولد داس حنو إن نقوض دا حيسا هذا حبشي إلى صورة عذنا وانو أركينا وانو صومالي وين بانو صورة عيسى
هدي قوميت كلو إثيوبيا هي الصور رعدنا أننا نادر سومالوين بين وجوده وإلا تشويتي إلا إيه إنفتي واحد دجن كوجو حرسن كل قاسية بضع سيو ومدى إلى هاي محلقات كعود جاي وولا الصومالوين حانو ملاينا يا حسوقي شلي كنا عي ستي كنا عي أدونك قف والبقى الصومالي هو ماشي تروج إن قلت جنوا نكتب المكتب قف عن ما أنت نفتي سأم هرينين أما مالكي سأن هرينين مكتب هديه قبل إدسيان أدر وحاصر دولة با ما لا إله ويسي وحاصر دول أخو الصوماليات أو وضب بضله وميلو البقان وحكالس ويدقي وحتى اللقنير أنكالس ويدقي وحي أودي دي مالكي إيقوي أنكالس ويدقي بايقو حيرا أدوك وانتال إركا سلامة كوية لطف بريا دي لقل كيان لغا هواي عن فرين أما إذ والبقو يسكد دايدا ومدى الصومالية دي دولة ديگان كالصومالي دا بلن إله وحن قوقع عني عيد والبقو يسكد دايدا إن كاش الله يسا أبي أحمد يو مامل كان أبي أحمد يو مامل كو أرمية أما قودة هان أمد الرهير أرمية يربان فريا إياقنا ووليب حقا قوة جهان قبل كا حتى أن لكم قلنا رمضان وحلاه هي ضد بدن وفرما هي لأن يجنا ويجنا وحلاه أما هو باللو ترجم يا وحلاه وحد وضان يا رغبة قاعدين وما تصوم على ذل سقطها وحن نصلحين ضد كان جميسي بعيد وده هيستي انت هس أقرني بلي سو ده نباتي ضد إلهينا تشربات كتير حق دين ولا لات كتير حق لقنا تظهره صوّر بنتي وصوّر حفاظي لسوء ذكو يسوء إقاب إلهي صوّرك باته بان إصلاحي فعن إصلاحين ما أنت وحول بوا يارك بأويهينو كان صفي عن بأوها قيان ووحي أمضاها كسور عيبي كوها قيان بيسك أفريكان النبط باكان عيسى تدخن ولا تنمي هي وحال قوة دقني صفي عن الدولة نماء والقوة دقل الله هذا سوحا يهي مقطع إن أتكفى إذا سنة سنة في السدنة ألقى الصوماليين إنه إذا النقض حلال أو ميل والبلغو صوته قيو ويقوم يدو اللي بيحل إن دونيسو للعصو ما أنت قرني كان مكتو ميل تاكع وردوله بنان وقف إسلامي أما قف قاري وكل حساب تما إنه قات وأدوه كبنان مكتو ميل والبا إلهي دبور دقاي ميل والبا إلهي دولة دور دقاي مال والب إله هو حدقة قوم يذو دقي مال والب إله هو حدقة حيرة إتكو أبتر صدق الله يقان أو مال قلا طب كنوع عاس ما أنت رول كاس بقول قرني واحد لجوء جه دول صومالي يد بلجوء جه إنت عصو مال ضاد إنت عصو جوباد بحكومة دي هري إثيوبيا مر والب إدارش الرعيسو سيد رول كحد كلا لا رمية سيد مر والب الله لها رول كان ورمي الصومالي بأودة دكتور ولاها إنه جسد دكتور إمر والبقول على كن أورمية اللوجس وقال يجودها أورمية ما لك هي دورة شلو رعيسه السدا ومضى الصومالي إن تعرف كيف عطب هذا ثام أدلك كوك قادين يصير فما أنت نعات ولي كسي إن بدك تجينا أدلك الصومالي كل صوص عطها تي تاسو العضو أي سدا نحدا مو يالك صعطها أي شيء صعطه تولدنا أبي ووطنا اللي تري ويدان وذرون ويدان ورما ملاذنا يدد كان استلية حكومة دي هرئي توبية اللي جاء أبا هذا يبا عدي بقى إسكومة دي لتشريني حاطت كان إسكومة دي ليانو سيد كوكبا كوكلا قبان لاضحي ودولد ده محا وش قاين لاضحي إذا ما ضابه محا وش قاين لاهين دولد دي جانا لا استلية محا وش قاين لاهين ودولد دي جان كي قلض وضع لو قبل لاهي هذا أور اللاهي وحنو بن واسل سنة حلوي إلهي سوح اللي قم علي صومالينا إني ما أنت قوة يا عرد صومالينا إني ما أنت بلا يويك إني وحص وضط ما أنت إش الله قوة الله يقول لقوة لا لوبي ضدك الصومالي الذنع إني مالك بلا يضل دعضي السلاس وقلعي النقط إنو نقف نقهرين إنو نتشرين ودقال كوهرين لقوة دقاليو ما أنت أنا إيل وذا جام رؤى نقمنه أنت هذا حبضه عيد عيسى أمنا نسوي نوع ما أنت الديار اللي وذا يعني
dal iyo dibadba layska soo wada dhiibay oo jiidii hore ee lagu sii qulqulaya gobolka city iyo dhulka afar sidii ay soo gashay iyo guud ahaanteedba sidii loo qabsan lahaa lagu taltaali jiraa. Markay dhacdana ilaahay waxaa lagu mahadiyey inay intaasoo ummadood oo soomaalihii ugu xeeran yihiin oo dagaalka soo wada galaysa inay in ilaahay siiyey bad iyo awood iyo meel walba inuu wax kala soo degi karo oo afar iyo ku baabiyeen cid walba oo dhulkayga iyo dadkayga soo gashay. Maamulkana waxaan leeyahay adeer waa laydi ogaaday, waa laydi ogaaday, waa laydinka tashanayaa, tallaabo laydinka qaadi doonaa. Inkastoo la leeyahay hadda dad xooggiisa ee la leeyahay dagaalka waa la wada gelayaa oo lama kala xarayo, haddana shakhsiyaadka mas-uuliyiinta ah ee ilaa heer federaal sheeganaya iyo ilaa heerkan maanta dowlad deegaanka Soomaalida adeer ceebtiinii baa soo farracday, waa ku dhimateen, waad ku quruteen, sharaftii iyo magacii Soomaaliyeedna waa dishiin. Marka waxaan rabaa haddii ilaahay yidhaaho Soomaaliya dagaalkan inaad siqiir iyo kibiir qof walba uu qoriga qaadi karo ama kaalin qaadahu inaad nafka iyo maalka aad hurtaan, maantana dadka shacabka ah wixii loogu gargaarayana inkastoon arkayay kuwii dowlad deegaanka Soomaalida oo la gargaar baanu fidinaynaa, taas ummaddu maanta waxay ka eegaysay inaad gargaarkana la wado xabaduna ay socoto. Taasaan la eegay lama eegaynin in la yidhaaho diyaaradaha halkan wax dad loogu daadinayaa, taa lama eegaynin. Wax la dhowrayay oo dowlad deegaanka Soomaalida laga sugayo ma ahayn, halkaa waxaa ka yimid sharaf dhici adduunka ugu xumaada ka yimid. Waba dowlad deegaankii Soomaalida ee boqolaalka kun ee ciidan niyu boolisa laha ee ciidamadiisu galeen ilaa Soomaaliya ay galeen ee ilaa iyo Muqdisho meel ku dhow ay joogaan ciidamadii niyu boolisa, in dhulkoodii intii loo soo dabanmara la qaato dowladda Itoobiya iyo xukuumaddan Abi Axmed hogaamiyo baa waxay ku tahay fadeexad iyo ceeb bay ku tahay. Inuu ilaaha dadka Soomaaliyeed hanay ilaaliyaan dhulkoodan aan qaato waxay ku tahay qoomiyaddan maanta talada haysa Oromiya baa waxay ku tahay fadeexad iyo ceeb aan adduunka kasii hari doonin bay ku tahay. Waxay kaloo ceeb ku tahay dowladdan Abi Axmed hogaamiyo isagiyo maanta madaxweyne, isagiyo maanta ra-iisul wasaaraha Itoobiya ah oo ummadda boqolaalka kun ee bilyan ah ee Itoobiya guud ahaanba uu ra-iisul wasaare ku ogol iyo ku aan ogolaynba inay maanta qoomiyadda Itoobiya ka tirsan ay isdileen oo weliba qoomiyad garab la siiyo oo dadka Soomaaliyeed laga xagliyo oo la yidhaahdo idinkuna Itoobiyaan ma tihiin, dhulkanana xalaal buu noo yahay dhiiggiinuba la yidhaaho, ciidamadii militariga ee Itoobiyana ay garab ku siinayaan weliba qoomiyadda axmaaradu si toosi iyo si dadban mid walba ay kula socoto. Adeer taasu waxaan dhacaynin oon suurtagal ahayn weeye, oona ilaahayna ka aqbalin ummadda Soomaaliyeedna kaa yeeli doonin. Aan u malaynayaa dadka maanta dowlad deegaanka jooga ee Soomaaliyeed, kuwa hadda madaxda kuwa iyo kuwa kaleba, dad badan oon runta kuu sheegaynin oo ama la fuhdo qaar isaga gabanaya ama waxaa jiraba kuwa aan runta kuu sheegaynin oo been kugu haasaawinaya baa jira. Ummadda Soomaaliyeed maanta boqolkiiba sagaashan xabad bay diyaar u tahay iyo inay Itoobiya iyo galaan dadka Soomaaliyeed gafifka iyo ceebta iyo foolxumada aanu aragno ee qoorsi waaga ah. Maanta ma waxaa jirta maalin ay Itoobiya ka tabarxuntahay baa jira, ma maalin ay ka licsantahay baa jira. Qoomiyaddii tikreed ahayda yarayda intaa rata leegay ee saddex laab naga yaray baa Itoobiya oo dhan listay. Maantana cidda Itoobiya Al-Shabaab iyo argagixisada iyo cid walba ka difaacaysa waa dad Soomaaliyeed ee waxa weeye ciidamadii niyu booliska ee xoogga gaarka ahaa baa difaacaya. Dhulkoodiina waxaa la leeyahay qaybna Oromay gal oo qaado, qaybna waxaa la leeyahay Canfaray gal oo qaado. Xaggee ka dhacdaa adduunka, xaggee ka dhacdaa? Bal isweydii qofka muwaadinka ee Soomaaliga ahow waxyaalahan hadda socda ma yeelaysaa inuu dhulkaagana la qaato ama aad daawada ka ahaato inuu hooyooyinkaa iyo ehelkaagii kuwii dad ilaahay kuugu xigay difaaca ku ahaa kuwii dhiig iyo dhaqanba kuugu xigay kula dhashay oo la xasuuqayo inaad daawato oo noolaato ma jirin? Say tahay ilaahay meel ku dheeriyay.
إلهي بيد كل داري سيتها الصومالي تد كاجي ولا حسوق يدور كاجي ولا قاضن أذو الضع وضعونه هو تد كاجي ون هلا كلا قيبي أو نيو بورس هل كان نجعت إيمان مايو بحنا ركي يكو حن ولا نيو بورس هل كان نجعت إيمان مايو هري بان أو بابا ناي عيسى أم قبل كسيتي وحوالي أجر من ذك جمها هنا ضحية كواسو وحوي طفر إلهي كجو أيوي كن إلهي النبي تونا أقوني وانضل يضد تونا أقوني أو وح قص وصلا يبقى يديك تونا الله يويا دان ما أنت ست الدفاع واد هذه البرينة اللي قاعد بور بالق هذا هي مصطفى عبجرو صدد ولا له ولا تشي ولي بالمدار الرمة مني فحنو ملاينا يا قف هذه سيدان هوري بدتك الصومالية بقول شير وش بدتك يعني يقولين مصطفى عبجري أنا راس هو سبب الله أباه يا أبيه لبا المدار هو الرمة باكلا دلعي هذه أمانة ست الدفاع واد اللي قاعد بورنا الدفاع ماي وما